صحافه waxaan ku dhaliilayaa shalay bay ahayd markii aanu ugu doodeynay inay ka qayb qaataan oo ay goobjoog ka ahaadaan marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka waa nasiib xumo inay maanta golihii ka maqayeen waxaan qabaa in aragtidooda iyo arintooda dib loo galo taas waxay noqonaysaa in aysan wada shaqayn buuxda ee golaha aysan lahayn ay yihiin niman uun rakooban ama xubno kooban eryanaya sidaa awgeed arrintaa waan dhaliilaynaa waa ku dhaliilaynaa saxaafadda waxaan ka cudurdaaranayaa maadaamaan ka soo jeedo gobollo xaasaasi arrimuhu ka jiraan in laygu tixgeliyo inkastoo aanan hadalka ku dheeraanayo inaan qaato waqhti ugu filan oo aan dadaali doono intii itaalka ugu horreyn waxaan ka casiyeynayaa cid kasta oo dagaalada socda ee nagaga dhimatay oo ay ugu dambeeyeen odayaashii qaaliga ahaa Jaamac Maxamed Diiriye dagaale oo magaalada Laascaanoodna oday ka ahaa iyo Abwaan Jaamac kadii cilmi oo labadaba runtii si aan munaasib ahayn geeri ugu timid waxaan sidoo kale iyagana tacsiyeenayaa ciidamadeennii ugu dambeeyey iyaguna ku dhintay magaalada Goodayar anigoo guud ahaana dadkii reer Soomaaliland ee labada dhinacba ka xun geeridooda tacsiyeenaya inta dhaawacaana Ilaahay uga baryaya badqab waxaan golaha u soo jeedinayaa in arrimahan laga hadlayo ee golaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka la weeleeyo si ay go'aan gole u soo baxo oo uga soo baxo guddigii wixii saarnaa arrinta wada hadalka iyo xal u helidda arrimahan waxaan iyagana u soo jeedinayaa inay qodobada muhiimka ah ee xalka ku saabsan ay weelaystaan si berri ka maalin ay u noqoto wax meel ay wax ka tixraaci karaan Soomaaliland oo 32 sano jirtay run ahaan waxaan filayaa inaynu ku jirno xilliga ugu adkaa hadday noqoto xaalad amni hadday noqoto xaaladda arrimaha bulshada hadday noqoto sicir bararka hadday noqoto isticmaalka taban ee dhinaca qabiilka iyo hadday noqoto hoos u dhaca xiriirka caalamiga ah intaba waa run intaasiba taba shayleeyay laakiin xaaladda inoogu adag maanta waa xaaladda amniga taasun baan ku koobnaan doonaa idamka waxaan ku hormarayaa arrinta Laascaanood waxaan xasuustaa oo aan golaha iyo shacabka aan faraya aan xasuusinaya 26-kii January 1991 waa ahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saaray madaxtooyadii filla Soomaaliya ayaan galay subaxnimadii madaxtooyada waxaan ugu tegay dad badan oo qalab kala duwan ama hub ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama qalab kale guranaya runtii Ilaahay wuxuu i halaalsiiyey inaan dhinacyadaaba aadinay aan dhinacii warqadaha iyo faylalka iyo dokumentiyada aan aaday waxaan ka soo qaaday faylal aad iyo aad u badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa waxaa xusid mudan oo ina quseeya faylashii aan soo qaaday faylkii ugu horreeyay aan furo markii aan keenay oo aad u badnaa wuxuu ahaa fayl ku saabsan dagaaladii ka socday 1988-dii gobolladii markaa la oran jiray waqooyi oo burco iyo hargeysa iyo berberey dhulka ah qoraalkaasi waxa uu ahaa oo ka turjumayay qoraal allaha u naxariistee madaxweyneheennii hore maxamed ibraahim dagaal uu u dirayay xukuumaddii markaa jirtay maxamed siyaad barre uu kula garnaqsanayay oo ka hadlayay dagaalka socda ee ka dhacaya dhulkaasi inuusan xal ahayn yahay burburkii midnimada Soomaaliya inuu yahay burburkii xukuumadda uu markaa garwadeenka u ahaa maxamed siyaad barre waxaa run ahaan ku yaalay erayo aada u adag oo geesinimo leh oo dhiiran oo runtii aqoon aanan u lahayn markaa anigu maxamed ibraahim dagaal aan u arkay waxaa xusid mudan in jawaabaha loo soo raaciyay ee tixraac ahaa ay ka mid ahaayeen jawaabo ay bixiyeen dad ka soo jeeday deegaamada uu u doodayay
iyo dadka soo jeeday xukuumadda oo aan deegaanbada ka tirsanay laakiin gobjoog ka ahaa dhulka uu ka hadlayay gobollada Waqooyiga Berbera iyo Burco iyo Hargeysa oo ka turjumayay xaaladda ka taagan oo iyaguna lid ku ahaa ama ha noqdo nin deegaanka ka soo jeeda ama ha noqdo nin u soo ka shaqeynaya deegaanbada joogay dhammaantood lid ku ahaa xaqiiqadii uu ka turjumayay maxamed ibraahim egaal allahu naxariiste oo beeninayay oo lalahaa maxamedow adiguna sidan baad leedahay xogta aanu ka hayna meesha ee ka jirta ee dadkaa nooga imanayahayna waa sidaa sidaa awgeed xaaladda laascaarood waa suuragal in dad badani ay maanta siyaalo kala duwan inoo soo gaarsiinayaan ha noqoto dad ka soo jeeda deegaamadaas oo xil ka haya xukuumadda ama ha noqoto dad kale waxaan filayaa mikrofoonkii haddaan haysto inaan dhammaysanayo haddii aadan iga xiraynin igu tixgeli waan dhammaynayaa inta iyo qoranidabkaale ee gudoomiye waa adoon anoo sharaf ku haya xeroosaadka golahana ha ka tallaabsanay waa suuragal markaa in maanta taariikhdii taariikh la mida ay jirto xoogo badani ay jiraan waxaan caddaynayaa in xaaladda laascaanoodi marayso meeshii ugu adkayd ee run ahaan ay muhiim tahay in golahan iyo qarankuba isha ku hayaan waxaa barakacay dad tiradooda 250,000 oo qof kor u dhaaftay waxaa istaagay adeegii bulshada waxaa meesha ka baxay wax walba oo nolosha ku saabsana waxaa ku soo batay magaalooyinkii waxyaalaha maandooriyaha ah oo dadka intii joogtayna waxyaalaha maandooriyaha ama ha noqoto wax la cabo ama wax la qaato ama kaniino la sheegay hadda inay ku soo badanayaan qofka iyo jirkiisa iyo dareenkiisa islowsiinaya inay waxyaalahaas oo dhani ka jiraan intaaba waxaa ka khatar badan in magaaladii ay ku socoto madaafic ay ku socoto madaaficdaas oo aan loo meel dayin ee ah madaaficun magaalada lagu riday haddii magaalo la rabo in la qabto ciidan in lagu aaday ahay laakiin magaalo intii geesaha madaafic laga dhigo ay lagu furayo waxaan filayaa inay tahay arrin naxdin leh dilaysa ragga aan soo sheegnay ee haldoorka ah caruur iyo dumar dhammaantood ay dilayso waxaan ka digaynaa in madaaficda la hakiyo lagu ridayo goobaha allahu naxariisto abwaan gaariye ereyadiisi waxaa ka mid ahaa ifafaalaha buuqda iyo ishay leedahay maanta waxbayaan afgabaadsanay intay doonto ha gaadhee haramaa qarxi doonta eeday layidhaah dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku u hadal daayo dharaar baa iman doonta imaaraadka sidiisa ninba aad ku gadoomo dharaar baa iman doonta dadka sool iyo awdal eed aadamow hakrateen raacdadoodu adkaato taariikhda markaad fiirisid wuxuu ku soo gabagabeeyey ku darso axmedow axmeddoolow waxaan hogaanoo hirfog baan arkayaa nin abwaano waano nin abwaano waano nin abwaanana waano ereygiisu tufleeya waxaan filayaa markaad fiirisid erayadaasi inay maanta taagan yihiin waxaan ku baaqayaa in laga shaqeeyo sidii loo raadin lahaa gobolladaas oo looga daba tegi lahaa dadkii barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay dhulkaasi waxay waran yihiin deegaamada ay ka mid yihiin deegaanka laga soo doortay ee cadeeye waxaan dhalilayaa xukuumaddu inaysan dadkaasi baahiyihii iyo duruufihii ay u soo qaxeen iyada la fahanteedu aysan daboolin oo ay tahay xaaladaha kale sii cakirmaya ee dadkaasi markii ay dhinacii ay u soo carareen xukuumaddana ay ka waayaan taa kulayntii iyo samafalkii iyo daryeelkii ay ku lahaayeen inay noqon doonaan dad ku noqda goobihii ay ka soo kaceen waxaan ku baaqayaa in xukuumaddu ay arrimaha il gaara ku faas ku saarto gudoomiye aan dhammaysto gudoomiye
arrinti amniga wali waxa ay dhiman qayb kale oo muhiim ah dalka xirashadku waqti ma hadlaynin 10 daqiiqo aan hadlayay waqtigeena waa kan aan ku hore marka aan soo dumiyo fadlan yeyna fadlan ku dumiyo ugu tixgali saxaafada waxaan ku dhaliilayaa shalay bay ahayd markii aanu ugu doodeynay inay ka qayb qaataan oo ay goobjoog ka ahaadaan marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waa nasiib xumo inay maanta golihii ka maqayeen. Waxaan qabaa in aragtidooda iyo arrintooda dib loo galo. Taas waxay noqonaysaa in aysan wada shaqayn buuxda ee golaha aysan lahayn ay yihiin niman uun rag kooban ama xubno kooban eryanaya. Sidaa awgeed arrintaa waan dhaliilaynaa, waa ku dhaliilaynaa saxaafadda. Waxaan ka cudurdaaranayaa maadaama aan ka soo jeedo gobollo xaasaasi arrimuhu ka jiraan in laygu tixgeliyo, inkastoo aan hadalka ku dheeraanayo, inaan qaato waqti ugu filan oo aan dadaali doono intii itaalka. Ugu horreyn waxaan ka casiyeynayaa cid kasta oo dagaaladaas socda ee nagaga dhimatay, oo ay ugu dambeeyeen odayaashii qaaliga ahaa Jaamac Maxamed Diiriye Dagaale oo magaalada Laascaanoodna oday ka ahaa, iyo Abwaan Jaamac Kadii Cilmi oo labadaba runtii si aan munaasib ahayn geeri ugu timid. Waxaan sidoo kale iyagana tacsiyeenayaa ciidamadeennii ugu dambeeyey ee iyaguna ku dhintay magaalada Goodayar, anigoo guud ahaanna dadkii reer Soomaaliland ee labada dhinacba ka xun geeridooda tacsiyeenaya. Inta dhaawacaana Ilaahay uga baryaya badqab. Waxaan golaha u soo jeedinayaa in arrimahan laga hadlayo ee golaha ku saabsan xaaladda guud ee dalka la weeleeyo si ay go'aan golo u soo baxo oo uga soo baxo. Guddigii wixii saarnaa arrinta wada hadalka iyo xal u helidda arrimahanna waxaan iyagana u soo jeedinayaa inay qodobada muhiimka ah ee xalka ku saabsan ay weelaystaan si berri ka maalin ay u noqoto wax meel ay wax ka tixgacay karaan. Soomaaliland oo 32 sano jirtay, run ahaan waxaan filayaa inaynu ku jirno xilliga ugu adkaa, hadday noqoto xaalad amni, hadday noqoto xaaladda arrimaha bulshada, hadday noqoto sicir bararka, hadday noqoto isticmaalka taban ee dhinaca qabiilka, iyo hadday noqoto hoos u dhaca xiriirka caalamiga ah. Intaba waa run intaasiba taba shay leeyahay, laakiin xaaladda inoogu adag maanta waa xaaladda amniga. Taasun baan ku koobnaan doonaa idamka. Waxaan ku hormarayaa arrinta Laascaanood. Waxaan xasuustaa oo aan golaha iyo shacabka aan faraya aan xasuusinaya 26-kii January 1991 oo ahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saaray madaxtooyadii Filla Soomaaliya. Ayaan galay subaxnimadii madaxtooyada, waxaan ugu tegay dad badan oo qalab kala duwan ama hub ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama qalab kale guranaya. Runtii Ilaahay wuxuu i halaalsiiyey inaan dhinacyadaaba aadinay, aan dhinacii warqadaha iyo faylalka iyo dokumentiyada aan aaday. Waxaan ka soo qaaday faylal aad iyo aad u badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa xusid mudan oo ina quseeya faylashii aan soo qaaday, faylkii ugu horreeyay aan furo markii aan keenay oo aad u badnaa, wuxuu ahaa fayl ku saabsan dagaaladii ka socday 1988-dii goboladii markaa la oran jiray Waqooyi oo Burco iyo Hargeysa iyo Barbareey dhulka ah. Qoraalkaasi
وحوها وكتر شمية قرآن الله ونحرستي بتحويله إني هو محمد إبراهيم قال وأدري حكومة مكة كرتين محمد سياد بره وكل جر نقصني وكهل لي تقال كاس صعدة كدعى كل كاسي إنه صن حال حي يهاي بربر كيس من نمط الصومالية إنه يهاي بربر كي حكومة ومركا جر ودين كوها محمد سياد بره وحا خنحان كويالي إريا آدو أدك أو جيسي نمال أو ديرهم أو رنتي أقونا أن الله هاي المركة أنوغو محمد إبراهيم قال أنو أكي وحسيد مغن إن شوابها اللوصو الرعية يتحرعها أي كم إذا هاي شوابها أي بحيان تتكسو تشيري ديقا مدو أدوليين إيا تتكسو تشيري حكومة وان ديقا مدع كتر سنين لكن قب شوكاها ولكا وكهل ليه قبل هذا وقويا ببربرة يا برعية هرجس وكتر شمي حالة كتاعن أو يبون اللي دكواها أما هالنقطني دجاج كسر شيء ده أما هالنقطني نسوا كشقيين يد دجاج بدأ شوي لما تود اللي دكواها حقيقة وكتر شمي محمد إبراهيم قال الله ونحرسته أو بيننا يي أول الله محمد أو أذكر السيدم بعد حقت أنو كهين ماشي كجتة إدت كانوا جاي منا ياهنا واسيرا سيدا أوجد حالة الله سعرض وصورة قل إن تد بدني أي ما تسيالة كن دوري نسوا قرسين يا هنو قت تد كسو شيء ده ديجا مدرس أو حيل كهيا حكومة أما هنو قت تد كلا وحن في الأيام الميكروفون كي هذا نهستو إن أنا ما يسنايو هذه هذا نجحه ينن يقول حجلي وان رمينا يا أنت يقرن إذا مكالمة قدومي وأظن أنا الشرف كوه هي حراسات كبرها أنا أكتل أبسم وسورة قلب مركا إن ما أنت تاريخ التاريخ لم يدا أي شرتو حقا بدن أي شران وحن عدينا يا إن حالة الله سبحانه وتعالى مرة يسميش وبوات كي إرنهان أي مهم تهين قولهان يقرر كبائشة كوهيا وحابرك عي تتفر دود الله بغولي كنتم كون وقف كرو دافتي وحا يستاقي أديد دي برشدة وحا ماشا كبحي وحوال با ونلوشا كساب سنة وحا كسابتي مقالوينكي وحيا لها ماندوريها وددك انتي جوبتين وحيا لها ماندوريها مهم نغطة وحا لعبو أما هو حلقاته، أما كنينه، لشيء جه هذا إنه كسر بدن يا نقف كي يشيل كيسة، يدري كيسة يسيلو سينه يا، إنه وحي الله صور يعني كشرا، إنت أبو حاكا خطر بدن، إن مجال ذي كسر عضم مدافع كسر عطه، مدافع لا سواء الله ملدين، يا أحمد مدافع المجال ذي اللي جود ذي، هذه مجال الله ربا إلا قبته عيدا اللي جو لكن مجاله إنت جيسه مدافع لقديمه. أي لغو فرأيو وحان فيليا إنه تهي أرهن حدين له ديلي ساخقا عن صوشي يقني أهل دوركا أهور إيا الدمر لما أنتو دي ديليسو وحان كدقينا إن مدافع دا الله حكيو لغو رديو قبها الله ونحرستو أبوان قاري إريدي سيوحا كمدها إففالها بوغضا إيا إشي إليه دهي مانتا وحبيان أفقبات سنة intay doontaha gaadhey harama qarxi doonta eeday leeyda daraar baa iman doonta hadaan baahay caymin afku hadal daayo daraar baa iman doonta imaraadka sidiisa nimba ku gadoomo daraar baa iman doonta dadka sool iyo awdal ee aadam oo hakrateen raadadoodu adkaato taariikhda marka aad fiirisid wuxuu ku soo gabagabeeyay ku darso axmedow axmed doolow waxaan hoggaano hirfog baan arkaya nin abwaana waano ereygiisu tufleeya waxaan filayaa markaas fiirisid erayadaasi inay maanta taagan yihiin waxaan ku baaqayaa in laga shaqeeyo sidii loo raadin lahaa gobolladaas oo looga daba tegi lahaa
dadkii barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay dhulkaas waxay wadan yihiin deegaamada ay ka mid yihiin deegaanka laga soo doortay arcad ee waxaan dhalilayaa xukuumaddu inaysan dadkaasi baahiyihii iyo duruufihii ay u soo qaxeen iyada la faahanteedu aysan daboolin oo ay tahay xaaladaha kale sii cakirmaya ee dadkaasi markii ay dhinacii ay u soo carareen xukuumaddana ay ka waayaan taakulayntii iyo samafalkii iyo daryeelkii ay ku lahaayeen inay noqon doonaan dad ku noqda goobihii ay ka soo kaceen. waxaan ku baaqayaa in xukuumaddu ay arrimaha ilgaara ku faas ku saarto. maysan arrintii amniga weli waxaa ii dhiman qaybo kale oo muhiim oo dalka xeerosaadku waqti ma hadlaynin 10 daqiiqaan hadlayay waqtigiina waa kanaaga ku qoran markaan gudoomiye fadlan yaynan fadlan gudoomiye igu tixgeli Yeah.